wararkii ugu dambeeyey xiisad culus oo ka taagan deegaano ka mid a gobolka sanaag ciidamo horle iyo gaadiid dagaal oo lagu soo bandhigay deegaano ka mid a gobolkaasi maamulada khaatumo iyo somalilan oo ciidamo kusoo daabulayo xogtii ugu dambeysay iyo xaalada saaka ayaan kula wadaagi doonaa daawade golaha maankii qaramada midoobey oo culnaqabateyntii hubka ka qaaday soomaaliya iyo shan faa'iido oo soomaaliya u leedahay cunaqabateynta huwbka ee laga qaaday madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi deni oo qorsho cajiiba u dejiyey iskudaygiisii ugu dambeeyeyee muddo kororsiga muxuu sheekh aadan madoobe ka yihi qaadista cunaqabateynta hubka ee soomaaliya xogo culus oo laga helaya dowladda federaalk oo go-aan culus ka gaartay saraakiishii badbaado qaran hubka iyo ciidankooda puntiland oo lagu wareejiyo kooxa burcabadeeda madaxweynaha dalka xasan sheekh maxamuud oo saddex arrin uu sameynaya wax ka bedelka dastuurka muranka badan abuuray qodobadaasi kuwu kale ayaad ku daawan doontaa braanjaoreedkeena daawad ayaal intaana gudogelin faahfaahinta qodobadaasi fadla muuqaalka laagtaabo unaa sii sheergaraha saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyay baraha bulshada nagu soo biir daawad hadeeta ay markii kuuguoreysay aada soo booqatay janalka si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya deegaano ka mid a gobolka sanaag ayaa kusoo waramaya in deegaano ka mid a gobolkaasi ay ka taagan tahay xiisad colaadeed waxaana wararku ay sheegayaan duleedka deegaanka borley iyo deegaano kale oo markaasi kamida gobolka sanaag in saaka ay ka, ka taagan tahay xiisad waxaana lagu soo waramayaa in halkaasi lagu soo bandhigay ciidamo horle iyo gaadiid dagaal ciidamadan iyo gaadiidkan dagaal oo ah ciidamo beeleedi ayaa lagu soo bandhigay duleedka deegaanka borley iyo deegaano kale oo kamida gobolka sanaag waxaana deegaanadan dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay ciidamo beeleedyadan waxaana la sheegay inay salka ku haysa xiisad ka dhalatay afduubka saddex nin oo kasoo jeeda deegaano ka mid a gobolka sanaag iyo sidoo kale gaadiid ay la socdeen oo markaasi lagu afduubtay inta u dhexaysa ceyri gaabo iyo sidoo kaleeto magaalada buraco ee maamulka somalilan dhawaanayahayd markii deegaano markaasi u dhaxeeya burco iyo cerigaabo lagu afduubtay gaari nooca loo yaqaano lankruisalka iyo sidoo kale saddex raga oo la socday kuwaasi oo si gaara udhashay deegaano ka mida gobolka sanaag waxaana sidaa wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan yeah, ay kusoo waramayaan in ciidamo beeleedyadan iyo gaadiidka dagaalay halkaasi lagu soo bandhigay si gaara ay ugu heeb yihiin raggii lagu afduubtay deegaano kamid a maamulka somalilan iyo sidoo kale gaadiidkii ay la socdeen waxaana wararkii ugu <laughs> dambeeyay ee ka imaanayaa duleedka deegaanka botley oo maalmihii ugu dambeeyey ay dagaalo kooban iyo dilal qorsheysan ay ka dhaceen kusoo waramayaan in saaka halkaasi ay ka taagan tahay xiisad sidoo kalena dhadhaqaaqyo ay ka bilaabeen ciidamo beeleedyadan halkaasi lagu soo bandhigay ciidamada lasoo bandhigay ayaana wataa hubka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale gaadiid dagaal iyagoo halkaasi dhadhaqaaqya ka bilaawday maalmihii ugu dambeeyey deegaanka botley iyo deegaano kaleba waxaa ka taagnaa xiisad colaadeedka gadaal markii deegaanadaasi <muchas> ay ka dhaceen dilal qorsheysan oo ay markaasi geysteen dadka wadadeegaanadaasi waxaana sidoo kale wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan in halkaasi sidoo kale ay maalmihii ugu dambeeyey soo gaarayeen ciidamo beeleedyadii ugu badnaa ee labada dhinac waxaa halkaasi si weyn ugu dagaalamay beele kasoo kala jeeda maamulada somalilan iyo sidoo kale maamulka kaatumo iyadoo halkaasi dagaal koobani uu ku dhex maray dhanka kaleetana <gall> golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa u codeeyey in culnaqabateynta hubka laga qaado soomaaliya kadib sodon iyo kow sano oo dalka ay saarneyd culnaqabateynta hubka go-aankan ayaa wuxuu muhiim weyn u leeyahay barnaamijka dowladda federaalk soomaaliya ee sugida amniga xasilinta iyo xoojinta dowladnimada curdunka ah hadaba waxaa jira faa-iidooyin waaweyn ooay u leedahay soomaaliya go-aanka laga gaaray ee ah in hubka laga qaado soomaaliya waxaa ka mid a kow -e la dagaalanka kooxda al-shabaab iyo sidoo kale kooxaha kale ee la midka ah ee sugidda amniga soomaaliya waxay la daalaadhaceysaa caqabad badan oo dhanka ammaanka ah oo ay ka mid yihiin kooxaha ka dagaalamada soomaaliya dowladda soomaaliya ayaana u baahnayd inay hesho hub iyo agab casri ah si ay markaasi si hufan ula dagaalanta khatarahaasi ay ku sugan yihiin qaar kamid a -qa gobolada dalka labo difaaca qaranka qaadista cunaqabateynta hubka waxay dowladda soomaaliya u sahlaysaa inay dhisto oo ay casriyeysay ciidamadeeda qalabka sida taasi oo sare u qaadaysa awoodda ay leedahay dowlad inay difaacdo madax banaanideeda iyo sidoo kale midnimada dhuleed ee dalkeeda seddex dadaalka nabad ilaalinta iyo xasilinta soomaaliya waxa ay diiradda saartay hormuudna ka ahayd dadaalo badan oo nabad ilaalin iyo xasilin ah ooay si wada jira uga shaqeynayeen midooda africa iyo sidoo kale hay-adaha kale ee caalamiga ah kelitaanka hubka iyo qalabka ayaa muhiim u ah dowladda soomaaliya si ay si hufan u gudato waajibaadka sugidda amniga isla markaanay ciidamada admis ugala wareegto amniga guud ee soomaaliya afar dhaqangelinta sharciga iyo xakameynta xuduudaha dowlada soomaaliya waxay u baahan tahay qaabkii ay u qalabeyn lahayd hay-adaheeda sharci fulinta si ay xuduudaheeda ugu ilaaliso ka ganacsiga hubka sharci darada ah iyo sidoo kale kooxaha ka dagaalama ee khataraha kale ee markaasi caalamiga a shan dhisidda ee dowladnimada iyo dowlad wanaaga xoojinta awooda dowlada soomaaliya ee ku aadan sugida amniga waxay lagaba maarmaan u tahay dadaalka ay ugu jirto hirgelinta maamul xasiloon bixinta adeegyada bulshada iyo horumarinta dhaqaalaha dhanka kaleetana maalmihii ugu dambeeyay waxaa caasimada maamulka puntilan ee garowe ka socday dadaalo lagu xalinayo ismariwaaga ka taagan doorashada puntlan ee loo madlan yahay inay qabsoonto sideeda bisha janaayo laba kunfaryaaaan xiisadda iyo jah wareerka ayaa kor u qaaday kadib markii sagaal iyo tobankii bishii hore ee noofembar madaxweynaha puntland siciid cabdulaahi deni soo geliyey magaalada garowe ciidamo aada u fara badan oo wata gawaarida dagaalka iyo kuwa gargaarka deg dega ah waxa ayna ka soo kici timeen gobolka bari taasi waxay keentay in ciidamada komaandooska ee guutada danab ay galaan gudaha magaalada garowe islamarkaana faraysimo waaweyn ay ka samaystaan galbeedka iyo koonfurta magaalada garowe dad badan ayaa ka qaxay caasimadda muddadii udhexeysay sagaal iyo tobankii ilaa afari labaatankii bishii hore ee nofembar waxaana xirmay iskuullada waxaa cabsi weyn laga qabay in dagaal kale caasimada garowe uu ka dhaco waxaa soo gaaray magaalada garowe qaar ka mid ismada dhaqanka ee kasoo jeeda maamulka kaatumo gaar ahaan beesha dhulbahantee si xaalada loo qaboojiyo isimada s c ee u yimid dejinta xaaladda puntland ayaa ku guulaystay in ciidamada lakala qaado xaaladana caadi lagu soo celiyo dadkana laga saaro cabsida kadib waxay bilaabeen sidii xal siyaasadeed loogu heli lahaa isimadan s c ayaana kulamo la qaatay dhinacyada ay qusayso sida madaxweynaha puntland saciid deni ku-xigeenkiisa shir gudoonka baarlamaanka puntland dallada mucaaradka xisbiyada siyaasada ee ku dhow xukuumadda iyo bulshada rayidka ah waxay taasi barbar socday culimada puntland oo badankooda isugu yimaadeen garowe kuwaasi oou hogaaminayo sheikh daahir owcabdi oo kasoo kicitimay gobolka bari waxaana ay kulamo la qaateen dhammaan dhinacyada siyaasadda isku haya dhammaadkii bishii hore ee nofember golaha wakiilada puntland waxay joojiyeen xeerka doorashooyinka puntland ee qof iyo codka ah ee xukuumadda u gudbisay waxaana guddiga ka shaqaynaya xeerkaasi soo jeediyeen in xeerkan la hakiyo maadaama uu khatar ku yahay fulintiisu amniga dalka isku dayo badanna waxay adkaatay in xeerka mar dambe baarlamaanka lagu celiyo taasi oo noqotay caqabadda ugu weyn ee soo wajahday madaxweynaha puntland saciid cabdulahi deni oo horey u sheegay in aana cidna loo joojinayn doonitaankiisa nooca doorasho ee uu rabo habeenkii jimcada soo galaysay ee bilashada bisha ugu dambeysay mudaxeleedka hay-ada dastuurka waxaa kulan saddex geesooda madaxtooyada puntland ku yeeshay madaxweynaha puntland saciid cabdulahi deni madaxweyne ku-xigeenka puntland axmed cilmi cismaan karaash iyo figeenka baarlamaanka puntiland cabdirashiid yuusuf jibriil kulankan ayaa anaa kii ugu adka ee saddexda nin markaasi ku dhexmara muddooyinkan gudoomiye cabdirashiid ayaana sheegay in xeerka doorashada uu dhintay kadibna aana lagu celi karin baarlamaanka doorasho aana xeer lahayna la qaban karin meelna loo dhaafo lixdan iyo lixda ee beeluhu isku soo xuli jirin aysan jirin sidaa daraaddeedna la doonaya in madaxweynuhu uu dalka u jiheeyo madaxweyne ku-xigeenka ayaana ku raacay laakiin waxaa la sheegay in laga warsugo isimada c c qatum ee howsha gacanta ku haya madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi deni waxa uu ku yiri waxaad tihiin rag soo tashaday sidaa daraaddeedna waad soo tashateen waxaana sugaynaa isimada s c laakiin waa in garaad jaamac garaad cali la sugo oo dhowaan kasoo degaya magaalada garowe ee xarunta maamulka puntlan haddaba rajada uu siciid deni ka leeyahay garaad jaamac garaad cali ayaana si weyn isha loogu hayaa madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi deni ayaa hadda si toos a ula bareeray damaciisii ahaa muddo kororsiga labo sano ah xog ku dhow madaxweynaha ayaana sheegaysa in rajada ugu dambeysa ee uu qaba ay tahay garaar jaamaca garaad cali inuu qeyb ka noqdo dadaalada isimada c c qaatum ay wadaan kuwaasi oo hadda soo dhameeyey wadaxaajoodkii ay wadeen lagana sugayo in warkooda ay ku dhawaaqeen xogta waxay sheegaysaa in garaar jaamaca garaad cali uu qabo in s c iyo puntland hadda la kala saaro oo laga dhigo laba maamul oo walaalo ah ee isdhanac deggan taasi oo macnaheedu yahay in toddobiiyo tobanka xildhibaan ee c c aysan qeyb ka sii ahaan karin puntland muddada kala guurka ah sidaa daraaddeedna maamulka hadda jira loogu daro laba sano muddoxelaadka kadibna lagu qabto doorashooyinka iyadoo deegaanada s c qaatuum ay ka maqan yihiin markaasi taasi loo hirgeliyo garaad jaamac garaad cali ayaana qaba in shir weyne la isugu yimaado waana sababta ugu weyn madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi deni uu u doonayo in dadaalada isimada isi sii qaatum u u ujeehayay garaad jaamac garaad cali ama arinta loo bedelo mid heer markaasi beeleed oo ku aadan daarood oo laga qeybgeliyo isimada sade iyo sidoo kale absame oo qeyb ka noqda xalka maamulka puntland